حسين أو بكر بلا وحو كمد يهدل يرد حوك ستدا هي كنو المقالد الله سعانوض وحو كشاقيا بانشر لهان مدسنا دا شيكدي نمدارنا قاب كي يفايد دا وكيهلو بانشر لهيسا يوحاي دارن تاي حسين يهيبا وقارا وعلكو منايستاي وحو أودو لي هاين ويلكيهيسا قوقاد وحكستا وعلوس إساقو ومدسو قادي براها قاديد كنو عيود دا عروس مفوضة إناد برو ميسيانكو ذو علوسيا إناد الكهاغا آير وقوقا دو كدبنا آدبو علي سوادقو آن دريمين حنون بلسي حسين آود دو كجرتا إلكيهيسا يا أفوضة ساي إناي سيدبير إلكيهيس وقوقا دان براها داوياشي قاديد كنو عيدو ذا كالدوان لباتوكو مهاي سوو وكرها حيسانا يا قادستا براها وحاولي يهي مستقبل يهيك سيفق سيو غوميل قارو آود دو كجرتا إلكيهيسا وطاهي ان حسين او بكر بلاي ان غرب كيغا يتاغي هاي بل حسين ان اوود دن الهي كسيه انتا لايغا اتكو قايا سيد براها حاجم غا لايغ اي داوياشا قاديدكا غور ماد اوغاتي اوود دن انا دغول يدا هاي ان ورالو وردكو مهد علنا يا ما شاء الله ان وحان اوغادي الى ادو وقت دو ان عادي فوغين الى لابدا كون يو ستي تونكي الى لابدا كون يو سغالي تونكي yaalada kun ilaatan ka dir ku jirno een marka een maladhi kara een murqaha ilkahaaga waa awood aad bartay oo step by step aad isoo waday oo min xagga hoose ilaa halkan aad maanta baraysid baa soo gaarsiisay mise waxa awood isla markiiba kugu soo bedday xagga ugu sareysaad ka bilowday baa hay may waxay ahayd waxan ka soo bilaabay een adduunka marta ma aha de mar quriya in la wada cantuugo een step step badonya magna sayn xal ugu wado waxan ka soo bilaabay saqajaamad waxaan ku xajiyay een baaki ilaada noohada xitaa waxa noohada waxaan ku xajiyay shambooleyda ilaada niicda ilaado ee istalacda waxaan ku xajiyay een raashinka sagomoora een waxaan ugu horeeyay aan ka soo bilaabay aan isku ogaaday markii aan ugu horeeyay kista qajaamada baan ku tijaabiyay tan markaan arkay inuu sanal ilkay wax culaysana ku hayn wax ciladan aysan ku hayn ayaan hadaba bal sidan hore ugu sii wad balin inaad magaranaysay kuwa kale oo aad hesho balin aad kaga bixi karto ilaa waayahay maanta waa daawaha inta leeg aad qaadaysay ilaa maalinka ka soo bilowday daawaha aadka u yar ilkahaaga caqabad ma ku yimaadeen saxanuna may waxba ma dareemin waxna iguma iman wax culaysana ma leh iguma hayaan ayar oo dhalatay ma saa ugu soo qaadayay saas loo taagiyay waana arkaysay marka dabcan meel baad fiican baad marasaayo dee xajmiga birta inta lagu balkaaga ku qaaday waxa sheegtay inay silkaaga waxba soo gaadin mustaqbalka awoodan intee in leeg baad doonaysaa inaad gaarsiisid oo bar halka iyo dee meel fog ma hiisinaysaa waa run tahay oo walaalo waxaan rabaa inaan magaranaysay mustaqbal dheer ka gaaro oo magaranaysay arrintan sii wado oo aan magaranaysay dee hawshan aan sii wado idina aad idinkoo mahadsan aad ugu dhiirigelisaan waxaan rabaa oo rajaynaya inaan ka qayb galo tartanka adduunka gobol waliba tartan bay la timi la saacano tartan bay la imanaysaa oo maanta aanaa u haya haddii iga horeysana waa u mahadsan yihiin gobollada oo dhan oo kalena gobol walba tartan bay la yimi marka tiidana waxaan doonayaa inaan gobolkayga la sacaanood inaan tartan kula qaybsado oo aan caalamkayga naftaydaba iyo dalkayga dadkaygaba inaan dee dhacdadan aan soo dhigay maanta ay kuna qanciyo aan waxa dee kuna goosto birtan culays kale intan leeg aan afkayga ku qaaday inkastaana dareemaynin wax culaysa iyo wax dhibaato toona ilkayga kuma hayaa kuma soo gaarin wax culaysana kuma hayo tan waxaan rajaynayaa sidii ilaahay liga arki jiray ilaahay liga rajaynayaa inaan hawsha ku guuleysto oo aan mustaqbal ku raadiyo ma jirta caqabad ka hor istaag aad kala kulantay xagga waalidka oo ay ku dhaheen arrintan iskada caafimaadkaaga uma fiicna ilkahaaga uma fiicna iyo caqabad aad kala kulantay asxaabtaada waalidiintaada bal may asxaab maxay haytay waalidkay ugu horeyn waalidkay arrintan wali inoo sameynayo ilmo kulmin balse duu arki doonaan xagga asxaabteedana barba aragtay oo markaan waqtigan aan sameynayay dabeetana waxay yidhaahdeen maba dhacaysaba ku leeyin waxaan ninkan waxba la shaqaynaya suurtagal maha bay ku leeyin sidee u qaaday daawaha intaa leeg ilkiisa ugu qaaday ma dhacaysaba waxay yidhaahdeen intaad soo qaaday bad afar gashatayna way sa taagtay waleegatoo bileegatay maan ku yidhi boqol markhaatiyaal bay leedahay waana joogaan magaalada cabdifataax maxamed cabdi telefishinka saab laasaan.